السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كوrsada Bagdad Academy koorsada Humanitarian Evaluation in the Humanitarian Sector. maanta waxaan bilaaweynaa moodulka saddexaad oo ku saabsan M&E Humanitarian Program Indicators, tilmaamayaasha science-ka, calaamadaha, tusaalayaasha, tilmaamayaasha noo tilmaamaya runtii yoolkii iyo hadafkii in lahaa in la gaaray haddii ay tahay dhanka inputka, haddii ay tahay outputka, haddii ay tahay outcome-ka, haddii ay tahay impact-ga, mid walba si gaaran uga hadli doonaa hadduu alla idmo insha Allah tabaaraka wa tacaala. Cutubyada ku gorfeyn doona marka moodulkan oo labadiisa qayb part 1 iyo part 2 waxay kala yihiin M&E Humanitarian Program Indicators, Process of Selecting Indicators, Common Indicators in Humanitarian Monitoring and Evaluation and their relevance. Haddaba aynu bilaawno. Selecting indicators for humanitarian programs involves a systematic process to ensure that these indicators accurately reflect the program's progress towards its objectives, outcomes and impacts. طبعا مورولكي اللي سودا فاي وحن غرفينا si faahfaahsan logical framework. Logical framework marka waxa qayb ka ah indicatorada hada xasuusataan. So marka mashruuca markii la nashqadeynaayo, nashqadiisa la dejinaayo, waxa muhiim ah in la doorto indicatoro si waliba systematic ah loo doorto indicatoradaasi oo muhiimna ay tahay inay noqdaan kuwa si sax ah ka tarjumayo accurately reflect progress-ka uu mashruuca sameynayo towards objectives-ka, ahdaafta, outcomes-ka iyo impact-ga oo mid walba si gaar ah u eegi doono insha Allah tabaaraka taala. So marka example-kii aan soo qaadan cutubkii la soo dhaafay waan soo aragnay indicatorada output-ka, outcome-ka, impact-ga. So marka indicatorada marka sidee loo dooranaa waa marka su'aal. Ilaan indicatoradan waxay muhiim u yihiin hadhowtii monitoring and evaluation. Ilaan in the monitoring maxaa la monitor gareynaa, maxaa la korjoogteynaa, maxaa continuously loo observe gareynayaa waa indicatoradii. Ilaan indicatoradan waa signs, waa early warning saan hore u soo sheegnay. oo waxay nooga sii digayaan haddii cilado iyo caqabado ay jiraan, waa tusaalayaal iyo ifafaalayaal na tusinaya in mashruucan wadadii saxda ah uu saariyay in kale, in issues ay caqabado ay jiraan, in haddii qiimeyntii la gaarana evaluation-ka aynu ku ogaan karno in mashruucani runtii uu gaaray meeshii laga rabay inuu gaaro. So marka it is important in la doorto indicator sax sideen ku dooranayna marka. So marka indicators-ka marka aan qeexno waa maxay indicators are quantifiable measurable data points used to assess the success of a project or program. Indicator-ka sidiisa marka wax kale ma aha, waa data point oo quantifiable ah, tira ahaan loo sheegi karo, la cabiri karo, measurable ah, loona isticmaalo in lagu qiimeeyo in mashruuc uu guuleystay ama program uu guuleystay. Programka dabcan is a group of projects, waa tiro projects waxa loo yaqaan program. So marka waxa la qiimeynayo haddii yihiin program ama project, indicatorada waa data points oo quantifiable ah iyo waliba measurable ah. The process of selecting indicators, defining their metrics and linking them to results is critical for effective monitoring and evaluation in the humanitarian setting. يعني in la doorto marka indicator sax ah, la define gareeyo metrics-ka, lagu cabiri doono, laguna xiro result-ga, oo laga filayo mashruuca, waxay muhiim u tahay runtii monitoring and evaluation wax ku oola in la sameeyo gaar ahaan in the humanitarian sector. The process of selecting indicators. Anaga hadda waxaan rabnaa inaan indicator doorano. So marka indicatoradan sideen ku dooranayna marka. Define program objectives and results. Horta intaadan indicator aan dooranin waa inaad qeexdo programkan ama projectkan maxaa hadaf iyo result laga filaya. Begin by clearly outlining the program's goals, objectives and expected results. This clarity is crucial for identifying relevant indicators. يعني marka hore waxa la yiri ku bilaaw inaad si cad aad ku outline garayso programka hadafkiisa guud, objective-ka gaarka ee laga leeyahay programka iyo natiijada laga filayo. arintani marka waxay muhiim u tahay inaynu doorano indicatorada, because indicator lama dooran karo ayadoo san jirin yool iyo hadaf. Ilaan indicator-ka wuxuu tilmaamayaa yoolka iyo hadafka in la gaariyo in kale. Then marka hore in la helo yool iyo hadaf qayaxan in la helo. Then identify indicator type.
sidoo kalena waxa xiga stepka labaad inaynu xadidno nooca indicatorada waa noocyo badan yihiin determine whether inuu yahay input indicator amaba output amaba outcome indicator or impact indicator inay yihiin adoo marka fiirinaya level of results they are meant to measure hadba levelka natiijada la rabo inay measure gareeyaan so marka midaan u qeexaynaa input indicator maxaa loola jeedaa waxaa loola jeedaa indicatorada cabiraya resources allocated to the program resourceska haddii tahay humanitarian human resources dadka ka shaqeynayo ee humanka ah haddii tahay financial resources lacagihii materialska ya tilmaamayaasha iyo science-ka xadidaya cabiraya ya resourceska waxaa loo yaqaanaa input indicator ilaa resourceska waxaa loo isticmaalaa ya helidda outputka oo ah projectigii laftiisii يا أما مشروعي يعني مثلا for example هدو مشروع اسمه وياه مثلا for example وحلا دسايا community school يا input indicators كواحد نتصنع يعني input كي صحد أهل استعماليين كلا input كا يعني كلا دون لو بهاي materials كي resources كلو بهاي سي مركز school كاس لو ديسو يا هديت هاي شغالي هديت هاي materials كي شبكي بولكيتي عرضي شمينددي وحي لها المان وانا اركي دونا example in the humanitarian sector سيدو كلا output indicators ايا جرو يعني او indicator تراغرينايو يا دبغلايو لا سكونايو the activities هولها directly implemented by the program activities ka iyo howlaha sida toos ah uu programka u fuliyo si output ka programka loo helo ama project ka loo helo all the activities ya yani مثلا for example the example ki school ka community school ka kaleeto yani qodida dhulki asaaski foundation ki DCDC wixii laalma all these activities way ya so marka wuxuu traagareynaya marka indicatoradaas waxay traagareynayaan activities ka sida toos ka xiriir la leh in la helo la fuliyo mashruuci ama output ki mashruuci la helo oo ah school ki markaas outcome indicator ka waa maxay waa reflects the short term and medium term effects of the program's output on its participants or circumstances waa indicatorada lagu cabiro lagu qiyaaso lagu ogaan karo saameynta muddada dhow ama dhaxdhaxaad short term and medium term ay ku programki ama projectki ku yeeshay participant dadkii markaas ka faa'iideystay mashruuca ya ama dadkii markaas loogu talagalay inuu mashruuca saameyn nooco ah يا مدة دو يفوق example وانا أركض دونا سيدو كله impact indicators أيا جيران وتلماميال عبرة يا سامين تمدة فوق long term changes attributed to the program إسبدل هذا يا سامين تكرر مشروع اللي فولي مدة فوق أيا وحلو يقانا impact indicators so مركا that is step number 2 وإن عندنا نوع indicator كان كهالين هاد بالlevel كمركز أنا عبرين أنا أقول إيه جنا step كسد حد ensure indicators are smart وإن هو بين indicator إنه يهون كوا smart بحلاقة سوجابي specific measurable achievable relevant and time bound يا إنه يهون تلماميال حديدا لعبري كرو لجاري كرو حريرنا لله مشروعه معنا سمينا relevant سيدو كلنا مدوك حديدا time bound يعني مثلا مدة بيل إنه مشروع هيركاس أوجارو مدة 6 بلود جذوه ذا إن وكل بعض عيلكي and so on وحاجة step كأفراد determine means of verification إنه حددنا okay decide how data for each indicator إن تقول كجارت data the middle indicator ذا كمدة لو أرورين دونه will be collected considering the feasibility and reliability of data sources أيضا يقول مركز اللي ده يعني feasibility صورة كلمة الداتا ده إن هلو إياه أنت صورة يعني reliability إلى حد أنت اللي قلت تيرسنان كرا أي معنى أسمع كرتا data the sources كمركز لسوا أرورنا so بركة يعني all the indicators كان كسو هذا اللي data ده سيدا لو أرورين دونا yeah verification يعني yeah سيدا لو أرورين دونا there are so many ways qualitative and quantitative ways or data ده لو أرورين كرا yeah وإنا لحديدا سيدا وكله 5 develop an indicator matrix in and develop grano marka indicator matrix in and develop grano this matrix marka should list each indicator its definition the means of verification the data source and the frequency of data collection so marka matrix kaas wa inuu list gareeyo indicator ka ya inuu xadido horta indicator ka maxaa loo jeedaa uu qeexo means of verification ya qaabka loo soo aruurin doono xogta indicator kan ku saabsan iyo halka laga soo aruurin doono data source iyo frequency-ga sidee يعني ما مالين لا لوس أرورينايا ما بيل لا لوس أرورينايا ما أسبوع حكتي سلوس أرورينايا وأنا أركض دونا example matrix link indicators to result كده مركا إن indicator result تيجي لسكو حرام each indicator مركا should be clearly linked to a specific program result to ensure it means it measures the intended progress or impact عشان كده هذا حسوستان
runtii waxaan isku xiraynay indicator walbo iyo resultiga uu measure gareynayo soo marka waxaa muhiim ah halkani in indicator walba lagu xiro resultiga iyo natiijada uu si gaar ah yaa uu cabirayo yaa that is why marka horeba anaga aan ugu bilaawnay processka inaynu yoolka iyo hadafkii aan qeexnay yaa very very important halkaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa qaybta koowaad ee modulkeena saddexaad intaan ku kulmi doona qaybta xigta oo aan arki doono example oo humanitarian project ah oo indicatoradii aan soo wada sheegnay dhammaantooda ay ku xadidan yihiin sidoo kalena aan ku eegi doono common indicators in humanitarian M&E intaan ku kulmi doono casharkaas waxaa idinka tagay fi amaan illah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh